waxaan jecelay haddaba dad ayaa iyagu dhalinyara oo magaalada businessa kula sida xamarweyne aan soo qaato ayaa waxa ay sameeyeen iyagu goonidooda u tashaday oo yidhi dadka lacag ficil baa la rabaa action in la sameeyo bogus space sameeyeen hortooda dhigeen qofkii customer soo galay waxay yiraahdeen fadlan hadhaabin gabadhani waa tii baahnayd marka dadka action ka dhiibtay oo kala rabnaa bal inaanu sawiradooda qaarida ka tusno dad badan way sameeyeen caruur yar oo elementary school ku jirta oo lafdigooda wax ururiyey way jiraan oo doonayna inaan TV ka keeno nasiib darro way noo suurtoobi weyday insha Allah wiiga dambe iyadoo barnaamijkan ka sii xoog badan baanu keeni doonaa iyo bal lacag uu halkay marayaan aynu ururinay iyo isbeddelada ay sameeyeen marka fadlan haddii aad halkan naga daawanayso ma hawar aan ku soo gaarsiinin oo kaliya adiga familyga qofka neighborka intaba mas-uul baad ka tahay inaad warkan u sheegto noqotana inaad adigu noqoto qof liida oo isxilqaamo oo waxaan ururiya ama akoonge ama nambarka halkan ku qoran ardayda jaamacadda fariin uu reeb la soo hadal iyaga kaasoo doonaya sidii dhibirba arrintu ha noqoto ee fadlan waa mid dhammaanteeneeda saaran qofba sibuu qabta waxaad moodaa dadka qaar inay yidhaahdaan maxaa kaaga jira se maxaa kaaga xidhan maxaa waqti iska luminaysa soomaalo dhan baa dhidban ummaddaad aragtaba qofba meel ka dhaca familygay intaasoo qof baa gaadhay runtii way jirtaa qof kasta dhibku si uu haystaba meel buu ka haystaa qurbaha ama dibadaha jooga laakiin waxaan jecelay inaan wax ku gudubna maaha arrinta inaan wax ka qabanna aad ba u fiicantay marka waa kana waxaan halkan la taaganahay abshir oo business ku haysta xamarweyne abshir waxaanu aragnaa inaad halkan sanduuq samaysay lacag lagu ururinayo bal noo sheeg fikraddii kugu dhalisay iyo sidii lacagtan la ururinayo marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo salaama dadweynaha soomaaliyeed ku nool siyaaran marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho mustafe somali tv oo jaaliskasiiye ugu yimid halkan oo arrin geliyey iyo deriskayga mar weynaa ka tago xasan iyo johar oo cashuursiga sameeyey oo iyagana arrintan qayb dhiirin way ka qaatay arrintan ku dhacday gabadhan soomaaliyeed oo walaashii ah arrin oo aada looga xumaada ay tahay ama oo annaga wax weyn naga qaatay markaan maqlay arrintoodii hawshay qabanayaan wanaagsan waxaan isku dayay waxaan ka qaban karo aniga waxaan ku tari karo marka waxaan maxaa qaban karaa marka aniga waxaan la imid barnaamijkan oo qof walba wuxuu awoodo uu gelinayo customer-kaagadhanbaaushegay rag iyo dumarba waa laga xumaaday qof walba wuxuu awoodo meeshii geliyey marka aad u umaadsan yihiin khayr allah siiyo gabadha walaasheen ilaa caafiyo mafahantay sii wadana way fiican tahay adiga dhibka gabadha ku dhacay waxay ka mid tahay milyanka soomaalida haysata maanta waana dadaalaynaa waxaan dadkan u qaban karno waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu meeshaan waxaa isku yimid tiimka esco f c ciyaartooydeeda ugu waaweyn iyo communitiga esco waxaan aan meeshaan isku nimid maanta meeting aan leenahay esco team iyo annagoo donation u fidinayna gabar soomaaliyeed oo aada iyo aad dadka soomaaliyeed oo muslimiinta uga xumaadeen gabadhaas oon donation u fidinayno oo esco team ciyaartooydiisa ay isxilqaameen ay dhaheen maadaama gabar soomaaliyeed ay tahay oo muslim ay tahay waddankeena u dhalatay aan ka xumaanay oo gabar yar ay tahay inaan maadaama annagana teenager aan nahay oo 17 dead inay tahay ay lamid tahay inaan lacag u arunno oon gabadhaas aan ku daaweyno wixii ay noqon karto esco team thank you mahadsantiin asalaamu calaykum this is esco team like the coach said my name is abdirasaq and we all basically came here today to donate some money to the girl that got burned in Africa and we you know it's very important that we stick together like you said we're all young youth we don't all have that much money but we all try to give as much as we can and that's the point for today is just to make sure that we're all a community even though she's not here with us we're all one still we're all one Somali people so that's why we're here Bismillahirrahmanirrahim assalamu alaikum my name is Zakaria I'm the youth of esco team soccer player esco team we came here to support a Somali girl who burned in the scene on YouTube she said that we need help I need help from all the Muslim brothers since we're Muslim we all trying to help as many as we can even a dollar helps you've seen her everybody seen on YouTube you've seen that everybody she's asking for help even everybody to donate even a dollar so I'm asking everybody inshallah try help her out this is a soccer youth esco team